markii 15-aad ayaa guud ahaan Itoobiya laga maamusay maalinta xuska calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya oo halku dhigeedu ahaa madaxbanaanidu waa damaanadda sareynta calankeena. Mas'uuliyiin heer deegaan uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo afayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada deegaanka ciidamada qaranka Itoobiya qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta calanka dalka Itoobiya oo lagu qabtay madasha kulamada ay qiriyaan doodan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadda calanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo midnimada shacabka si qarinimada ay u xoogaysato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabadan xuska 15-aad ee maalinta calanka ee aan isugu nimid xilligii xayli-salaasi laga soo bilaabo ilaa xilligii dhargiga, cadaadisyadii kala duwanaa ee lagala kulmay, iyo isbeddelkii 1991 taariikhda Yurub dhacay ee qoomiyadaha xuquuqaha ay ku heleen kadib xaaladihii jirtay. Waxaan ku darayaa oo keliya in innaga xaggeena marka dhab ahaan la eego intaa calanka laga ammaan helay ay ahayd 40 sano u dambeysay, oo tacadigii iyo wixii hadda loo asteeniyay dhargigu wax la mida ama ka darani uu ka socday 70-kii sano kooxdii TPLF dalka xukuntay, waxaan is leeyahay xasuuqii ugu ballaadhnaa iyo dilkii ugu badnaa baa lagu geystay. Saasoy tahay xuska maanta aan u joogno waa xus aan ku rajaynayno in nabadgelyadii aan helay iyo xurriyadii aan helay 40 sano ee u dambeysay Ilaahay uu maaragtay inoo waariyo oo mustaqbal fiican oo dalkan wax kula qabsano, xuquuqihiina ku helo, dad takooran, dad cadaadisan, dad xoolahooda iyo muxuu ahaa khayraadkooda aanu madax bannaanay inaynaan ahaanin inaan ka rajayno weeyaan maalinka aan xusaynano inuu noqdo maalin wada noolaanshaha qoomiyadaha, wada noolaanshaha diimaha kala duwan sidii madax xadaarad leh aan ugu dhaqanno inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Sidaa iyo xus wanaagsan ayaan idin rajaynayaa. Waxa kale oo aan kula dardaarmayaa in marka aan xusayno maalinka calanka qaranka, iyana qaranku wuxuu jiri karaa marka gudaheenna midnimadeenna ay jirto. Marka inaad iyada midnimada gudaheenna ay deegaan ahaan iyadana aan xusuusnaano oo aan ahaano dad dowladnimada iyo nidaamka ilaashada si ay u noqdaan dad wax la qaybsada qoomiyadaha kale dalka ka jira. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ridwaan Saleban Arab. واو اسبوعكي شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها